يوسف كيس عبد الله حقيها ورفافين تحس بيقى معارض كاي وعد وما انت غيبك من دور في دينك كلها اللي مقلدة سهر كيسا يا شيغين حنونك كوفيد سقاليتون ومربا مركة كدميسا كسي في دي السومالي لان تاسيو دليلو كوليسو جيدية كودي دي كوري تاك عابقا كوفيد سقاليتوان تاسيو مالميه يودن بيسي لوسو جيدين ايي وحكب اللارن باللوغة باهية هاللوغة باهية هي باهية أساسية ee bulsho siduu saameeyay xanuunku day caafimaad tahay haday biyo tahay haday waxbarasho tahay saameynta bulsho ee uu nagu yeeshay waliyada xukuumadu ka hadlaysaa ama gudidu ka hadlaysaa ma ina arag aan xukuumad caafimaadka bulshada iyo dhamaan haday tahay waxbarashada haday tahay ganacsiga marka xukuumadu waxa looga baahan yahay inay la timaado qorshe cad ama siyaasad cad oo ku aadan roolkeeda tusaale ahaan soo qaado imika dadka recovery-ga ama dadka xanuunka ka bogsada iyo dadka dhintay baa isleeg waa qadar ilaahay baa qoray dhimashada laakiinse waddan ay isku dhowaataa adduunyada waddan ay isku dhowaataa day ma jirto dadka ka soo doogay xanuunka iyo dadka dhintay anuu waxaan qabaa inay farsamo xumo tahay inay qorsho xumo tahay adduunyada waa ogtiin bercentage-ka dhimashadu ilaahay baa qura dhimashada laakiinse bercentage-ka adduunyada uu ka yahay waa ogtiin dadka imika qaaday ama positive-ka ama xanuunka qaba iyo dadka ka soo doogay labada inay labadaas isku dhowaadaan bahe dadka ka soo doogay xanuunkii ka bogsaday iyo dadka qaaday labadaas inay isku dhowaadaan bay ku yeeshay waxaa ka mid a macalimiinta macalimiinta dugsiyada qur-aanka waxaa lay sheegay inta hargeysa ka diwaan gashan in 2000 saayid ay yihiin qoysisbaa ku tiirsanaa iska daa gobollada dadkaas waxaa laga yaabaa inay macalimiintaasi gaaraan 20,000 ama 30,000 inay gaaraan dad baa ku tiirsanaa qoysisa 4 bilood iyo jarjarna waynu maraynaa bisha hore haddui isdabarow talabaad isdabarow tasdexaad way adkaanaysaa mata afraad guddida waxaan leeyahay macalimiinta hawsa loo eego raashinaa loo ballan qaaday sida kuwa madaariskao kale qur-aanka dhiga raashinkii weli alaanka ilaa imika lama siin guddidu maysi macalimiintaasi baaqiyadooda waxaynu ka maqlaynaa maalin walba tv-dan baaqiyadooda ka maqlaynaa ha loo dhegan ugulaado waxaa kaloo baaqaya barakacayaasha dadka barakacayaasha oo marka horeba inagu dhex dulmanaa iyagana in la ogaado sidoo kale waxaan dumarka somalilan ee wanaagsan ugu baaqaya hooyooyinka inay sogaadaan 10 qoysba rag waxba kama warhayaan inay sogaadaan oo reer waliba wuxuu dheer iyo reerka kale inuu siiyo gabar waliba waxay gabadha kale dheer tahay de way naga arkaynaa guddideennii inay inagu iscaawino samadaa laynooga naxariisanaya markaynu iscaawino innagu waa inaynu iscaawino ugu dambayntu waxaan leeyahay guddida ummadda la hadla ummadda ha dhegaysanine e ummadda la hadla xaq bay u leeyihin shacbigu inay guddida la xisaabtanto xisbiyada mucaaradku inay la xisaabtamaan wixii ay hayeenu qalabka waxyaabaha in imika tv-yada ka aragna waxaa ka mid a dhamaliyuujo qalabka keentay gadar imaaraadka halkee la geeyey qalabka hal facemas facemaska hargeysa wuxuu ka marayaa 12,000 oo shilin buu xabada yare one timeka ka maraya meelaha qaarna 15,000 buu ka maraya bahalkii in aynu salaalina baa la leeyay sariibada gabadho hadday imika sariibada u doonoto waxaa laga yaabaa inay 10,000 oo shilin sidato xabadda facemaskana 12,000 baa laga siinaya de caqli maa hal institution wuxuu inoo keenaba inagu filanba ummadda u qaybiya qalabka oo welibana sida loo kala diran yahay ha loo qaybiya waa xamse axmed saliifar xamse dabaale telefishinka star hargeysa.